gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta degmada Boondere oo ay bulshada iyo maamulka degmadaasi ku soo gudbinayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Boondere. gudoomiyaha degmada Boondere Seenab Yuusuf Wehliye oo ugu horeen munaasabada ka hadashay waxa ay sharaxday baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan maamulkaasi. mudane gudoomiye degmadani ayadoo roobabkii ilaahay nimca oo keena ay tahay ay meel walba ay maxaan ku iraada fariisteen biyihii oo wax yaani gobolku oo tabar u haya aanay ahayn iyo degmooyinkii haddana degmadana waa ugu liidataa sidaad aragtay maanta adaa timid wadooyinka waa naga go'an yihiin awoodana ma dhama inaan furanno taas waa dhibaato u baahan in la xalliyo. wadooyinkii qaar waa idinkaga mahad celinaynaa gudoomiye gobolka dadaalkiisa in wadadii Janal Daawud noola dhisaayo in interlock hal la dhisa la yiri inkastoo interlock aan wax badan kala hadalnay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Basma Amar Jaketi iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Engineer Cumar Ali Cabdi ayaa ka hadlay qaar kamid ah su'aalihii ay soo gudbisay gudoomiyaha degmada Boondere ee quseeya xaaladaha kala duwan ee ka jira degmadaasi. howlaha la hayo waa howlo loo hayo bulshada wixii la qabtay inay dareensan yihiin wixii noo dhimanna inay iyaga taladooda aan ku qabano iyo rabitaankooda iyo fikirkoodaba. maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay baahi walba gobolka ka jiro ama degmada ka jiro inaan buuxin karno. waa maqlaysaa gudoomiye Zeynab baahiyada ay soo gudbisay waa wax loo baahan yahay aragti loo baahan yahay in lagu mideeyo haddana aan diyaar u nahay wixii qaldoomay inaan dib u sixi doono insha Allah. degmada laamiga horta hadda la dhisayo waa degmada kaliya 17 degmada magaalada Muqdisho markii laga soo laabto xilliga kacaanka. degmada Boondere waa degmada kaliya oo sewage system sax ah heshay oo hadda loo sameeyay loona abuuray. degmooyinka kale waa kuwii hore oo maaragta la dayactiro iyo laamiga in lagu soo socodsiiyo biyo maahane ma haystaan sewage sax ah ma haystaan. drainage-da kuwa muuqda adinka haysto waxay u baahan tahay inaad ilaalisaan adinkana haddana waa la wadaa meesha ugu dambaysan insha Allah waxa nooga dhiman wax ka yar 100 mitir aan nooga dhiman haduu Ilaahay raad waana gaarsiin doonaa insha Allah. midda laamiga horta inuu dhamaado xilligan oo qorsheena ahaa oo kooda luliiba aan furno ahaa laakiin roobab aan noo suura gelin in laamiga sii wadno. xildhibaan Maxamed Ciimo iyo xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankii ka dhacay degmada Boondere ayaa dhankooda ka hadlay goobta. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu had iyo jeer ku hoolan yahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale wax ka qabashada baahiyaha ka jira magaalada Muqdisho. hadba baahida adinku aad soo jeedisaan ayaan ku shaqeynaa anagu degmada Boondere joognaa daraad waxaan joognaa waa bari kasii hor waxaan joognaa Xamar Jabjab waxaan tagi doonaa degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah bulshada sidaan oo kale ayay noogu soo jeediyaan baahiyaha ay qabaan annaguna wixii aan ka qaban karno ayaan ka qabanaa mar walba adinku dareemaya magaalo dhan oo burburay inaan hal mar la soo kabi karin la soo buuxin karin adba karaankeen intuu yahay ayaan ku socoraynaa laakiin ujeedadu waxay tahay dhammaan inaan dhisno magaaladan. waad ogtihiin laamiye badan ayaa burbursan wadooyin badanaa bacaad yaala laamiyada burbursan oo dhan inaan dhisno ayaa qorshaheenu uu yahay laakiin biyaha meel walba xiray waa la daala dhacnay aadaan ugu dadaalnay markii aan ku filnaa weynana waxaan ula tagnay madaxweynaha jamhuuriyadda oo aad uga mahad celinayo inuu ballanqaad fiican noo sameeyay inuu naga taageerayo oo dawladda federaalku ay naga taageeri doonto mudane iyo marwooyin wax alla wixii baahidiina aad halkan ka soo jeediseen waa la noqonaynaa waxaan ayadoo ama la wada qabtay
ama wax badan laga qabtay ayaana idinku soo noqon doonaa inaad noo soo jeedisaan wax alla wixii baahidiina ah ayaana idinkugu nimid ujeedadu sidaas ay ahayd mar walbana sidaasaan idinkugu soo noqonaynaa. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.